barbilagu warbixinteena waxaanu ka hanba qaadaynaa 29kii Julaay mar gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la maro qudbad uu ka jeedinayo bandhigga buugaagta ee Boorma Buugfeer ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan saami qaybsiga iyo mowqifkiisa kaga dan arrintaasi markii doorashooyinka la qabtay 2015-tiina lagaga gudbay waa maanta oo kaliya waa doorkana lagu galayaa wixii ka dambeeya se tirkooba oo dadka laga qabanayo mowqifka anigu shakhsiyan aan qabaa dan arrintaa ka qabaa waa kan hore u qabay ismana bedelay Soomaaliland ka hirgelo ma ihidin dar loo joojin maayo la yiraahdo la iska qabsado wixii la qabsanayo maalintii u dambeysay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la ayaa u muuqday mid taageero badan ku kasbaday qudbadaasi uu maalintaasi u jeediyay waxaanay noqotay mid baraha bulshada wada gaadha durbadiiba waxaa soo ifbaxay oo siyaabo kala duwan u noqday qudbadaasi siyaasiin caan ka ah Soomaaliland siyaasi Axmed Cali uu baxlo hore xil wasiir uga soo qabtay xukuumaddii hore madaxweyne Daahir ayaa la kaahin xilligana ka tirsan xisbul xaakinka talada dalka ayaa kulmiye ayaa waxa uu si weyn ugu dooday inaysan jirin saami ka maqan gobolada galbeedka siyaasadda badan waxa uu Axmed Yaasiin ka hadlay waxaad moodaa inay tahay arrin aad looga fiirsan runtii Soomaaliland niyad-jab iyo qaran-jab iyo qiimo dhacba ku ah marka ma jirto baan leeyahay saami maqan haddaanu sid bursiyo jirin hirdanka siyaasadeed ee arrimaha saami qaybsiga ayaa marka loo akhrisan kareeyay mid u dhaxeeya Hargeysa oo Gaashaanbuur ka helaysa magaalooyin badan oo Soomaaliland iyo magaalada Boorama muranka ku saabsan arrimaha saami qaybsiga ulaha boocda ku tukubaya waxa markala boolasha ku sii adkeeyay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo mar shantii bishii August uu la hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa waxa uu si cad u sheegay in xilligan hadda la joogo aysan ahayn xilligii laga wada xaajoon lahaa arrimaha ku saabsan saami qaybsiga taasi beddelkeygana waxa maayir Saleebaan Xasan Xadi uu ku adkaystay in doorashada la galo saami qaybsi la'aan saami waa laga hadlaa waqti badan baa laga soo wareegay tigeegana doonaya in la saxo laakiin waa goorma waqtigeedii maanta ma joogno doorashadii baa ayaa la gelayaa oo koorka nagu haysa marka macnaha time ka hadhay iyo hawsha la qabanayo ayaan islahayn hadalkaas ayaa waxa saameyntiisa laga wada dareemay guud ahaan gobolka Awdal bulshada ku nool magaalada Boorama iyo habeenkii oo dhan ilaa maalinkii xigay waxay si weyn u faaqidayeen hadalka kasoo yeeray maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi durbadiiba waxaa bilowday dagaal aan meel fog gaadhsiisanayn oo warbaahinta la isku marinayo hadallo liidi isku ah oo ku saabsan arrimaha saami qaybsiga inankaasi wuxuu hormuud u yahay hubka damiirka wax yeeleeya ee reer Awdal xukuumadani u isticmaali doonto anigu waxaan u aqaanaa toosh cadaawo dhagaxaystay oo shacabkiisa ku soo ifaya maayirkii hore degmada Boorama xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhane iyo xildhibaan Maxamed Muxamed Faarax Dheereysta oo hore u soo noqday maayir ku xigeenaysa markaana xilligana mudanayaal ka tirsan aqalka golaha deegaanka degmada Boorama ayaa mowqif ka duwan mowqifka maayirka waxay warbaahinta iyo bulshadaba u sheegay inay ka raali gelinayaan hadalladii maayirka arrinta ku hadlay afayeenka golaha deegaanka degmada Boorama gudoomiyahaygu ummada reer Awdal gabi ahaantiidba waxaan ka siinaynaa xaal raalligelin boqolkiiba boqolana waan ka bixinaynaa waxaan la qabnana maaha annagu ma nihi shaqaale ummadeed shaqaale dowladeed ma nihi waxaana soo doortay ummadda kelmadda ka soo yeedhay afayeenka iyaga golaha deegaanka mudane Saleebaan Xasan Xadi oo ah tumaanta aan ku habboonayn in meeshaydi aan haysan kulli sida way tahay walaalkayo marka uu degmada ka baxay atayinka ayaa ka baxan malaynaya cabsina way jirtay kulli Hargeysa dhex joogay marka wareysiga laga qaadayay rabitaanka shacabkiisa iyo baahidii dareenka dadkiisa waxa uu ku hilmaamay Hargeysa dhex joogeeda
xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Awdal misana 14 sano ku xubdhaasay golaha ayaa markooga afka furtay iyagoona Gaashaanbuur ka dhiganaya xildhibaan ka soo jeeda deegaanada bariga Soomaaliland mar alaaliye markii la hor keenay ansixinta heshiis ay ka midaysay in horjoogayaasha saddexda xisb qaran ee Soomaaliland samarkana ku saabsanaa ansixinta xubno lagu kordhinayo komishanka doorashooyinka xildhibaanadan oo atra oo ka soo jeeda deegaanada gobolada Awdal iyo Islaal iyo bariga Soomaaliland iyagoona doodooda sal uga dhigay samarkana ku adkaysanaya in marka hore golaha la hor keenay arrimaha ku saabsan saami qaybsiga haajadu intaas oo kaliya kumaysan eekan bulshada ayaa filaysay in mar kale Maahir Saleeban Xasan Xadi warbaahinta uu soo war fadhiisto isla markaana eedaha loo soo jeedinayo u dhinac iskaga duwo taasi beddelkayga waxaa kamaradaha warbaahinta la soo war fadhiisiyey odayaal u muuqday in la soo abaabulay odayaashan ayaa ku dooday inaysan jirin saami ka maqan gobolka Awdal shaqo walbana waxa dhagaya ku maqlaan waxaan doonaynaa saami qaybsi warnika aqalkiisii oo la joogo oo lagu xurmeynayo oo waxa uu doono uu helayo ninka wuxuu sheegtay la siiyay muxuu ka doonayaa dadka baaflagaadu wuxuu ku doonayaa in la caayo doonaya qalad iyo gaf weeyaan waxa aan kula soconaa dadka waxaan qaadanay maalinkaasi maalinkii xigay dhinaca kale iyaguna waxa jawaabtaasi ka diwaan bixiyay odayaal dhaqameed ay isku beel yihiin odayaashii hore waxaana iyaguna dhankooga ay ku adkaysteen sida uga go'an tahay arrimaha ka hadalka saami qaybsiga waxaanu nidi ilaa saami qaybsigaasi uu dhaco oonu qaybtayda helo waxaan xaq u leenahay aan helo Soomaaliland ku leenahay aan helo doorasho kama dhacsa hore aanu nidi baarlamaanka ka hor baanu nidi waan ka horeynay tiibaan maantana ku celinaynaa waa hawraarsan iyo hagaag marka laga qiyaastaa dariiqa uu duurka u galay suldaankii caanka ah suldaan Abubakar Ciimi Boobar waqti badan kugu qaadan maysa inaad maala awaasho xaalka uu ku dambeynayo saami qaybsiga la wada quldareynayo